way bua dama intasle ek o wo yaran sham sham kum o faeren o sham kum ko hort way bua hadat katta qalo shorta nafti ye ben illa ka hisab to wafa lay dad o dan yar e hort miyo isku roon ben dawada ba laakin hadana sa kasto ba hato lan kun reer ko fur galbeed e besadun us aruriyo us injiyo umutwakala wala us faido us mi interest kishiya kos gona e oxto wala us la hasil lay us qaad dayo o umudis ma besa aruriyo o dad kale injiyo madaxweena kanaga deena am kale way buha wali fado wali fadaan besadas kasoo biyan us u jeedid ismiil lan ko fursad fan ge ku qayb galo oo su ku aruriyo wali way buha ko fur galbeed am dad masaakin e haadeen dollar kaba idtaan goror tibbu idtaan goror tiba yaa marto arti dollar ka baa bu li halane laakin lan kilo qaad kor hata intii lugu qaad la helbeen oo ee reer sharif ala sharif in us in jeel us fada us wala ustaas us ka damac iyo hortaan laakin dadku ma beeso lo ku soo sheekh sharif lan jeey ma yaro digil mar fil ka qiyaana hayna ma yaro ma balaray barnaamij umutlan ka gar garow intii heeyada caalami ah ee gaan horsada lahayni uni wal isqoon diyaani si hoolheen is caawin barnaamij hakin wadi bataas waxa way barna hakin wadi barunta waaye meelum ad argas walna hakin wadi bataas ba hayti lan heer koofur galbeed ee intii wal ku qaado lan ko kal linje mashruuc la kasubi wa bool la kood waay horta geek yeedo koofur galbeed dowlad aan dhisanta dowladdaas magacaawdi gudoomiye gobol ee gudoomiye degmo iyo soo bidi ee shaqada ee dawladda hoose soo bidi ummadu walaal ilo ko aruriyo oo heer koofur galbeed ee iyo in kanago on baahnin ma hayno haway marne in transfer la kasoo bii baasadaas gaar ka ili jeey horta lanka walaal degay ka fikiray baasad ka aruri koofur galbeed in meel kale jeey horta sabana qalad kan ku wiintaaso dadka reer koofur galbeed way ku degay war lamu dollar hata yoon kala si qaaday oo sanadkii 500 dollar ninkii dhiibay ko radhiibay tabartiin baad dii ata laakiin way baa walaalay isna la seen ku qaado wala isna seen kanaga daa hanaga daa war ku bahi war ku bahi hadda waqtigi digil imir filan la khiyaamay jiray intii beesal ku aruriyo meel kale la kajeey jir oo kursi magaasho mansab la ka deeri jir am kale bees la ka heli jiray war ku bahi geek way buuha umudaha kati oo kumid atin dhalinyaradii kumid atin idad kale oo geek tooshaa sidan oo walaalay dhaqdhaqaaq ay ku jiro gobolka Bay ama kala gobolka Shabeelaha hoose ama Jubooyinka ama Bokor ku jiraan kulli dadahan ka geek wala soo bi kortaa tilaabo la qaado kor male found an Fursat foundation will how I no raal hatay meeli aan roqtay lamkun oo aqoon yahan ka oo lilay oo hawe ma arne en wala aruriyay Fursat foundation wala aruriy xamara baasada ka shabeelayaan haqwaan toobay laha haddii us wal aruriyo in usan aruri hawe ma arne en dugsiyada burbursan oo qiyaal beedhowo iskoolada beedhowo jaamacadda beedhowo wala baan ardada iyo wala baan sports ke wala baan jidid ke wala baan waliyaabo badan oo baasada loo arri walni qowad korto walni ka qowad koro jiree wala us geed damac shee is in jay sharif gas in us araha sharif aan ma ijeen dadka soo ma qowad koro wala kasiba laakin dadka baasaha ku aruriye wala umuduun u fadaan in uu ku dig isu alaad ay weydii da taasahay tooy buu in umudir koofu galbeed iyo naga dadka iska taladan lanki lugtu gooyo oo xaqiiq aan unoon qowadana waana ifiyana haddii baa magaashay ma sheegahay laakiin way buu waqtiga hadda dareero magaashay saddex qof ka soo sheegan hadii is walaa isku jir usun kuwaato waata ustaad aadan adiga ki nagadi markale ee fursad faan ma la sheegdan inta xisbi ay oo maartay hay'ad u gargaaran hayna oo dad goone ka sadaysanayaan isin may dadka Soomaalida ma kumidi hiidina Soomaaliland ka gargaaray walaari gudigi oo talada ku gahay hatta xubinna la siin kuweli hatta ho isin wala seen ka soo bana lan kala oo baahay ta dibaatahay ta oo misa kismaayay ka nool misa maaragtay xamar ka rooga misa butlan roo wala kaawi may dibaatay ta may eto wala isin umato oo tashwish anka furaasan hebo wa su'aal culus wariye faa'id horan oo aan u sheegay
waxaad u malaysaa dadkan koonfurta ka soo jeeda weli inaysan dhalanaad u malaysaa ay ku nool yihiin qarni hadda aan ka soo gudubnay inay calool ku jiraan ama dhabarada hooyadooda ama macnihii kalxamaha hooyooyinkooda inay ku jiraanaad u malaysaa war adduunyada way tagtay dadku waxaa loo baahan yahay inay bislaadaan taariikhdu waxbay ku bartaa taariikhdu waa cajalad issoo celisa saasay u wareegataa wixii shalay aad soo martay inaad wax ku barato cashar aad ku qaadataan loo baahan yahay jarmalka wuxuu yidhahda su-aasha ay weydiisa haddaan usoo noqdo veer u fiirsadee veer das kleine nicht ert ist dann das große nicht wert oo macnaheedu af soomaaliga uu noqonayo war nin tiisi daryeeli waayey tu kale maba daryeeli karo taadi marka aad dar yeesho aad tu kale wax ku dari kartaa xisaab qaldan ma ahan in loogu dhufto ama koonfur galbeed mar kale loogu dhufto su-aasha ay weydiisay xisaab qaldan bay noogu dhufanaysaa haddaanu nahay koonfur galbeed ee soomaaliya waxaa tiri soomaali ma tiin miya soomaali in wax loo qaybiyo ama la caawiyo ma ogolidiin miya maya ma diidin soomaalinimo soomaali in la caawiyaan ogolnahay soomaalidu way burbursan tahay dhibaata haysata meel walba qaxooti ay ku tahay laakiin sidee loo caawinayaa weeye macnaheedu ma waxay tahay caawintu ma waxay noqonaysaa in koonfur galbeed soomaaliya shacabka ku nool oo u baahan maanta in iyaga la gargaaro inta shilimaadkii laga soo qaado qof ma arkaysa lixdan sano konton sano dowlad ah haddana isla isagii le igu fuul la yidhaahdo macnuum ma saasa xataa aniga eexaan u arkaa hal mid kursiga marka laga yimaado haddii la yidhaahdo gargaaraa la dhiiba ma kan maba ahanba laakiin lacalla ka dhig lacalla wax la yidhahdaa jira haddii la yidhaahdo gargaaraa soomaalinimo dadka masaakiinta gobollada loo qaybinaya ma waxay tahay baydhabo in laga soo qaado oo gobollada kale in keliya la geeyo mise waxay noqonaysaa in gobollada dhan laga soo qaado guddiga uu mid siman yahay ururka oo macnihii talada la wada wadaagi karo maxaa keenaya gobollada soomaaliya oo dhan min hal qof in ay ku yeeshaan fursad foundation koonfur galbeed oo dhan laysku kooban hal qof ay ku yeelato ma fahmi kartaa caqligaas xisaabtaasi bytigroska oo betagroska ma xisaabin kartaa xawaaraha ay ku socoto ma ogaan kartaa ma dheeli kartaa shaxda mise jar baad ku socotaa qofka inuu xisaabtamaa loo baahan yahay war lama diidin soomaalinimo lacagtaasi la uruurinaayo waxaa loo uruurinayaa fursad foundation sheekh shariif sheekh axmed baa loo uruurinaya ani shaksiyan uma necbi isagoo macalinan aan aqoon u lahaa anigana macalin baan ahaa laba macalin baan ahayn ma fahmaysaa nin shaksiyan ahaan nin macnihi aan ceeb ka sheegaya ma laakiin siyaasadda uu dheelayo siyaasadda maya waa u shaqaynaysaa hadda laakiin in dadka meeshay rabta ha uga shaqayso gelgudud ha uga shaqayso soomaaliland ha uga shaqayso puntland ha uga shaqayso gaalkacyo dhuusamareer godin laba meel walba ha uga shaqayso laakiin anigu waan kuu maamahay waxaan ku dhahay veerdaas veerdaas kleine nicht ert und dann ist denn das große Nicht wert.